waxaa booqasho ku yimid waddanka Turkiga, magaalada Ankara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaha ka mid ahay. Booqashadaasoo ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Turkiga madaxweyne Erdogan, si uu u yeesho wadahadal, kagana qaybgalo munaasabadda kalfadhiga saddexaad ee xisbiga AK Party. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan ka qaybgalo kalfadhigii xisbiga. Waxaa noo suura gashay in labada madaxweyne ay yeeshaan wadahadal gooni ah, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, siyaasadda iyo xiriirka geesoodka ah, laba geesoodka ah ee labada waddan. Kadibna markaan ka nimid booqashadaas, waxaa noo suura gashay maanta madaxweynaha inuu hoteelkiisa kula kulmay madaxweynaha waddanka Guini, Alpha Conde, oo qaabilay oo ka mid ah odayaasha qaaradda Afrika. Waxayna ka wada sheekaysteen madaxda madaxweynaha iyo madaxweynaha Alpha Conde arrimaha ka taagan dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika. Wuxuu si gooni ah ugu kuurgalay arrimaha ka jira geeska Afrika, sidii loo nabadayn lahaa, iyo madaxweyne Farmaajana wuxuu kala hadlay madaxweyne Conde siduu qayb uga qaadan lahaa nabadaynta geeska Afrika, maadaama uu ka mid yahay odayaasha qaaradda. Madaxweyne Conde wuu aqbalay inuu booqasho ku yimaado waddanka Soomaaliya iyo regionkaba.